السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سوري والد داود يال الله يشرفه هلكم أبوك أغرد ميديا انت أنا أقول لك البروغرام كان عاو إدين وضو وحان سوحش مدى كل هانتا إدين كعصنا إياه مقارك أنه دو ينسو قال إنا سيجر شير قريسان أصحابتنا الوايتان كومنتيو وأركت دادا بوك هداتك وفتا فلو يوتيوب كسبسكريب سوري والد مالكالي عاو حان هلكم أفلي البروغرام كان هلكم عاو أفلي وحوي ما أنت واحد سوري جيسا أكتين انتحانكي فصل كسيدادات السنترليسكا يقادو سارد وعبرشد بنتلان ما عندي تحانكي بالسودجي كان انت كود بحق الشيء كبير المدوغة ما قادة كان خالي كسو جيدا كبادا وحال لغو مقعابا حنبري ايان لان هاي كبادا وحال دها اكران عبد الرشيد عبد الله وحي كبادا سكين تعد علي سهان سكاشن يصدح لبيع سودني سديد وافرج سامين تسالي كبادا وحال لان حنبري وهو حنبري لنا وحال لان هاي علمي قابرتي الله اكو بركيو الى كلميني سي فسكي لتنا سيداس كالمها وصعو sidoo kale ee kaalimaha sanadku waxa u badnaa magaalada galkacayorta boosaysaa ku soo xigtay garowga ku soo xigtay magaalada qadhaahayd gobolka qadhaah kaalinta shanaad ay iska haadirsay waxana kaalinta shanaad gashay gabar lagu magacaabo baa kaalinta labaad gashay oo sharafti gobolka iyo degmada ilaalisay ee qardhada halka fariin baan uga diri doonaa haddii aan maamulka waxbarashada degmada gobolka maamulka degmada macallimiinta maamulka suuqa فريم باو دردونا مقالة تعلينت بمنهان جنة لكي سنداتا مي ماقان حوا خلدان شان وحا قشاي قابر لغو مقعاو شكري ياسين عبد الرحمن سكول كعبدالله في قردوه بيكا صوبحت حنبالي ايانا لناك بداس شرفتي با الاليس مقالة حدينا شان تاهل لهين وشان شكري قل لهين سنت كبانا لجير لحر قردوه لكن شكري با شرفتي مقالة الاليسين وحي كانت افريج كبار داس وساقاشن يلا بالنبيل لبعتنشن waxa raal ka nafreen uga diro maamulka waxbarashada degmada gobolka iyo maamulka degmada qabdo iyo kan gobolka karkar waxa la magaalada waxbarashada magaalada tacliinta baan ahaan tan saaxsan dadka me mar dhow fanfor kale soo dejin doona waxaanu ka helnay leena ilaa wax xareen ka sii daray qorlo nahay marka waxaan leenahay sanadada dambe 4 iyo 7 iyo 8 iyo 5 iyo 6 xareenay waa xasuustaa 5 iyo 2 iyo qardh gali jiday marka waxaan leenahay magaalada baldiiga habeen waxa lagu sameeyay waxbarashada fadhi laga yeesho oo halkan fariintan gaarsiiyay maamulka waxbarashada fadlan guud ahaan arday oo hambalyeynaya si qurux badan baa natiijooyinka loo kala helay magaalooyinka waxaa ugu badan saacadii sheegay gaalkacayo cadaday gaalkacayo 1, 2, 3, 4 baan gaalkacayo bay ku yeelatay boosaas oo kale hadda boosaas waxa waa 1, 2, 3, 4, 5 iyaguna 5 bay boos ku yeelatay waa kaalmaha ugu sareeya 10 kaardo ugu sareeya garowga kale dad badan bay ku lahaayeen taa isha ay ku maray isha mariye hada garowga kale wuxuu ku leedahay 1, 2, 3, 4 meela kale baran iyo degmooyin ka tirsan gobolka mudug iyo baa iyaguna kaalmaha galay karkaar hal shukri baa gashay hambalyaan marka leedahay maamulka cabdiladiif oo iskuul shuuq cusmaan hoos yimaada waxaa leeyahay hambalyo insha allah funforkan rajo fiican insha allah baan arki doonaa insha allah marka muuqaalka hadduu soo gaaro gabdhaha kaalimaha galay oo ikraan iyo gabdhaha kale oo u badan oo gabadha koob gashay hambalyo soo dhaa raqadhood idinkana si gaara kobantii gabadha ugu soo hambalyeeyay maan doorka waxaan soo dhigay wareer mudugow gabadha kaantiku aad gashay sawirkeeda soo dhiga si loogu hambalyeeyo annaguna aan u qaadano waaba lala soo daa laakiin qarrada waxaan ugu hambalyeynayaa gabadha kaanta shanaad gashay beejka wasaaradda waxbarashada aan lagu shaacin natiijada markay fileefkay daawanayeen beejka aan wasaaradda la soo gelin magacyada ayagu horey bay ka soo dhigeenba hambalyo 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 sawirkan halkan ka aragtaan gabadhan waxa lagu gudoonsiiyey abaalmarin ee qabatay maktabadda Siglan ay gudoonsiisay ardayda kaalimaha 1 iyo 2 ka galay sanad dugsiyeedka aan soo dhaafnay bay waxa ka mid ahayd ardayda Siglan ay abaalmarin siisay waxa shahaadada gudoonsiinay ama abaalmarinta gudoonsiisay saartaan gudoonka xigeenka gobolka maamulka Siglan madaxa marketinka amal iyo macallin kale oo barayaasha ka mid ah ay wax u dhiga marka habeen wanaagsan muuqaalkan like noo saara si share gali commenti ku aragtidina isma laafno.